xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo mid ka mid ah kalfadhiyadoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta fil Hargeysa Muqdisho, isla mar ahaantaana uu garwadeenka ahaa guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaana fadhigan soo xaadiray 143 xildhibaan. Ajendaha kulanka ayaa kala ahaa dhaarinta wasiirada cusub, akhrinta saddexaad iyo u codeynta heshiiska qaramada midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan oo ay soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya, iyo sidoo kale akhrinta saddexaad iyo u codeynta hindi sharciyeed ka dhisidda hay-adda maalgashiga Soomaaliyeed oo iyana ay soo diyaarisay wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya. Ugu horreyn dhaarinta kadib, xildhibaanada golaha shacabka ayaa u gudagalay u codeynta iyo dhegaysiga akhrinta saddexaad heshiiska qaramada midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan, iyadoo warbixin kooban ay ka bixiyeen guddiga arrimaha dibadda iyo sidoo kale ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. In laga joogsado qodobada kale ah farqada qodobka 35-aad farqadiisa labaad heshiiska qaramada midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan, qodobka 15-aad farqadiisa labaad brotokoolka ka hortagga xakamaynta ciqaabaha ka ganacsiga dadka gaar ahaan haweenka iyo dumarka, haweenka iyo caruurta, qodobka 16-aad farqadiisa labaad brotokoolka la dagaalanka tahriibinta mujaahidiinta dhulka badda iyo cirka, qodobka 20-aad farqadiisa labaad brotokoolka la dagaalanka soo saarista iyo ka ganacsiga sharci darrada ah hubka qaybihiisa kala duwan iyo walxihiisa qarxa sida rasaasta. Mararka guddoomiye, waxaan soo jeedinaynaa farqadaha sare ku xusan ee ku jira heshiiska iyo brotokooladiisa laga goys qabsado, maadaama aysan si aan toos ahayn uga hor imanayaan culaysna ku yihiin madax bannaanida iyo qarnimada dalka iyo qaraaradiisa. Waxaan soo jeedinaynaa mudane guddoomiye in qodobada kale ee heshiiskan ku jira sidooda loo ansixiyo, maadaama aysan ahayn kuwo ka hor imanaya sharciga Islaamka iyo xeerarka dalka u yaalla. Intaasi kadib, guddoonka golaha shacabka ayaa xildhibaanada ka codsaday u codeynta heshiiska qaramada midoobe ee la dagaalanka dembiyada abaabulan oo ay keentay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya, kana codsaday xildhibaanada in ay cod gacantaaga ku ansixiyaan. Hal tiriyo. Okay, labaana sharaf leh. Dijiya. Yaa diiday. Aye, hadiji ha. Koorumkeena guud ahaan waa 143. Waxaa aamusay 3 ka aamustay. 2 waa diideen. 138 waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed heshiiskii qaramada midoobay ka yimid oo sidii guddigu soo jeedeen loo qaatay, qodobadii raseefada la cadeeyey, waa ansax. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Ugu dambeyn, xildhibaanada golaha shacabka ayaa u gudagalay dhegeysiga akhrinta saddexaad iyo codeynta hindi sharciyeedka maalgashiga Soomaaliyeed oo ay soo diyaarisay wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambeynse, guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo cod gacantaaga geliyey akhrinta saddexaad iyo codeynta hindi sharciyeedka maalgashiga Soomaaliyeed oo ay soo diyaarisay wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa u dhacday sida tan. Hala tiriyo. Dijiya. Yaa diiday. Okay. Aad iyo aad. Yaa ka aamusay. Okay, natiijada soo gudbi idinku aad u mahadsan. Xildhibaanadu waxba kuma soo kordhin koorumku aasaasadii 143. Aamus waa 1 qof, diidi 2 qof, 143 waa ogol. Sidaa daraaddeed hindi sharciyeedkii maalgashiga waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Beenebeene ayaa kaga mahadceliyey xildhibaanada golaha shacabka sida ay u ansixiyeen hindisha sharciyeedkaasi oo muhiim u ah maalgashiga guud ahaan dalka. Sanadkii aan soo dhaafnay 2023, guddoomiye, 700 milyan oo dollar ayaa Soomaaliya maalgashiga shisheeye ku soo gashay.
سنت كأنه وعارمنا إني قرت بليون دولار وغيران سداس نقول أبوك على شقة أورك يقرأ على قالها أنقيب وين كوي على نو حلبان كي صفار كله أردن جوشاس أذن أبو مهد علينا قدوم كنا أذن أبو مهد علينا حلبان مدي صاحب بدن أها أركتنا كلا قبنا وكل صحيين أيضا إني سوج يعني هو أمسين مركب دمانتين سوى الجرة أذن إذا كم هد علينا وأنا ما سنتي عبد القادر محمد CBA مقدشو.